location waxaad ku qoranaysaa ciwaankiisa Suuriya Malable marka waxa loogu bixiyay halka aynu ka nimi waxa ahaa limestone boqolkiiba 95 loo adeegsado laga sameeyo sibirka halkan waxa ah gypsumkii oo boqolkiiba 5 ilaa boqolkiiba 4 limestone-ka loogu daro sibirka marka laga sameeyo si loogu adkeeyo ujeedadu waxa weeyaan inuu sibirku noqdo sibir quality leh oo tayo leh oo adag percentage yar soo hadhay 1% ilaa 2% wax laga dhiga iron iyo maadooyin kale oo iyagana ka sii qayb qaata adkaantiisa marka بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحا مهدس كلا الله سبحانه وتعالى وقوبتنا نجوغنو كميدا قوبها وقوة وين مقالة بربرة aan ku soo xidhayno safar aqooneedkii kulliyadda geology-ga jaamacadda Gulis oo maanta ardayda kulliyadda geology-ga aan ugu soo saarnay safar aqooneed oo ay ku daraasaynayaan ama ay ku baarayaan waxyaabihii xogtii ay u baahnayeen qaybteeda practicalka jaamacadda Gulis runtii waxa la oran karaa waa jaamacadda ugu faacweyn dhinaca geology-ga ee ugu dhabar adeegtay in ay muddada inta leeg ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland u soo saarto sidii mustaqbalka ay uga faa'iideysan lahaayeen kulliyadda geology-ga formationada kala duwan ee ugu quruxda badan leh maanta halkan ardaydu interest kala ama xiisaha ay ku qaataan waxa kamid ah outcrop-kan iga dambeeya oo gypsum ah oo kay Soomaaliland ku faanaysa ah sidoo kale limestone-ka uu u dhaxeeyo Suuriya Malable iyo waxa kale sidoo kale soo qaateen basement-kii iyo dhammaan noocyadii kala duwan ee macaadinta waxaan u rajaynaynaa haddana lecture mustaqbalkeena ku anfacaan sidoo kale waddankooda wax ugu qabtaan